bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu kulanti wanaagsan khiyaartana daawanayso ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan daawadayaal kusoo dhawaadaa mar kale iyo barnaamijkeenna nadaara show maanta waa sabti taariikhduna waa toddobaiyo toban bisha sibtembar sanadka labada kun iyo labaiyo labaatan barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyaa hadba waxyaabaha -ah -ah ugu waaweyn ee dunidan ka dhacaya inagoo weliba kasoo xiganaynaa qaar ka mid a warbaahinta caalamka kuwa ugu afka dheer haddaba qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxa ay kale yihiin saxaafadda caalamka oo mar kale qoraysa maanta erdogan oo bahdil xun ku sameeyey madaxweynaha waddanka ruuska valadimir putin haddaba muxuu yahay bahdilkaas ay saxaafaddu ka hadlayso xagguu ka dhacay muxuu yahay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa waxaasi oo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi yukrain dagaalada ka socda iyo ruushka oo iska soo daba saaraya digniino ku socda maraykanka iyo neto oo ku saabsan hubka ay doonayaan in ay siiyaan yukrain haddii hubkaa uu ukrain u gacan galo oo ruushka dhibaato kasoo si gaarto in ruushka uu si rasmiya u, u sheegay in markaa aan waxba lakala qarsan doonin oo ay isfara saari doonaan ruushka iyo gaashaan buurta neto haddaba maxay muxuu yahay hubkan ruushka uu ka baqayo ee yukrain ay weydiisanayso maraykanka muxuu saameyna dagaalka ku yeelan karaa barnaamidjka ayaa iyanaa iya idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan waa qodobo aada muhiim u ah oo aan u baahannahay dhamaanteen inaynu wax badan ka ogaano xaalada halka ay marayso daawadayaa barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawiya shirkada xawaalada ee layihaahdo safari rimid xarunteedu waa u k adeegeedu waa online fadlan booqo ww w w safari rimid com waliba saddexda lacagood ee ugu horreysa waa lacag la-aan ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah kinya soomaaliya uganda jabuuti etoobiya suudaan soutdh suudan tanzania iyo turki qiimahana aada ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada waa tahay da daawadayaal waxaa noo soo socda qodob muhiima oo ku saabsan saxaafadda oo aada u hadal haysa maanta war ku saabsan madaxweynaha turkiga erdogan oo bahdil ku sameeyey madaxweynaha ruushka valadimir putin muxuu yahay baadilkaas hagguu ka dhacay barnaamijka intaan ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa balse waxaan jecelahay marka hore inaan ku horumaro arrin kale oo iyadana aad loo hadal hayo marka laga hadlayo warbaahinta caalamka warbaahinta caalamku waxay aada u soo xiganaysay saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ruush a oo ku hanjabaya haddii yukrain la siiyo hub uu sheegay ruushku in amnigiisa gudaha uu khatar yahay in markaa ay toos u iclaamiyeen maraykanka iyo neto dagaal toosow ay kusoo qaadeen ruuska wuxuuna sheegay ruusku inaanu markaa waxba isagana reeban doonin u weerari doono dowladaha weerarka kusoo qaaday haddaba waxa uu ruuska ka qaylinayo maxay yihiin dhinaca kale warbaahintu waxa ay tabinaysaa warar ku saabsan in khubarro maraykan ah iyo kuwo yukrainiyiin ah ay wada fadhiyaan oo markaa kulamo ay u socdaan yukrein waxay weydiisanaysaa sawaariid diyaarado iyo qalab kale in maraykanka uu siiyo uunakaiibsauuna ka iibsadaan si markaa meelaha ay hadda ka qabsadeen ruushka aanu ruushka dib ugu soo noqon oo ay markaa dhulkooda inta dhimanna ay ka saaraan wadahadalladaas baa xoog u socda sida uu baahiyey telefishinka c n n ee maraykanka uu leeyahay haddaba waxaan usoo noqonaynaa waxa ruushku uu diidan yahay in la siiyo yukrain oo yukrainna ay rabto inay maraykanka ka soo qaadato haddii saaxada ama meesha ciyaartu ka socoto ama dagaalku ka socdo la keeno maxay waxaas ka bedeli karaan hadaba waa eegaynaa marka sida lagu e, baahiyey warbaahinta caalamka gaar ahaan telefishinka al-jazeera iyo telefishinada maraykanka sida c n n iyo kuwo kale dhammaantood waxay sheegayaan in arrintan ay aada u xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa leeyahay aan ku horumarno madaafiicda la yaraahdo h hmers himers mada madfaca la yiraahdo waxaa la leeyahay waa madfaca hadda ukraine ay dhulka la jartay ruushka oo bartilmaameedyadiisu aanu seegin oo markaa ruushka waxyaabaha jibiyey ay ka mid yihiin gantaalahaas uu maraykanku keenay ee layadhaahdo highmars laakiin cabirka hadda ay haystaan waa siddeetan kilomitir sida hadda lagu cadaynayo qariidadda sideetan kilomitir marka wax badan oo awood badan gudaha ruuska kama galaan inta badan waxay saameyntooda ku eg tahay dhinaca dhulka e, laga haysto ukraine oo ruushku ay e, joogaan halkaas ayay markaas siddeetan kilomiter uku eg tahay laakiin hadda e, khubarada e, e, khubaradan iyagu e, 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 fadhiya mareykanka iyo ukrainiyiinta yukrainiyiintu waxay dalbanayaan oo ay leeyihiin waxaan u baahannahay e, highmanskan waxaa jira isagoo nooc kale ah oo saddex boqol oo kiloomitir gaaraya saddex boqol oo kilomitir ayuu gaaraya hay mariska ay hadda u baahan yihin saddex boqol oo kilomitir marka gudaha cumqiga layiraahdaa cumqiga gudaha ruushka ayuu baabi-inayaa saldhigyadooda ciidankan ruushka ee gudaha ukrein ku jir a halka hubka looga keeno iyo saadka waa gudaha ruushka halkaas ayay rabaan inay burburiyaan si ciidankan ay awoodiisu u daciifto ay u yaraato oo uu sahay iyo gurmad u waayo basdab a idituso kan ay, ay rabaan waa e, kan saddex boqol oo kiloomitir ayuu jarayaa waa midka ay leeyihiin waa u baahadnahay saddex boqol oo kiloomitir ayuu ay, e, e, ayu yahay laakiin e, mar dhoweyto barnaamijyadeena waxaan idin kuugu soo daayay safiirka ruushka ee jooga washington ayaa la hadlay saxaafadda maraykanka markaasu wuxuu yirhi maraykan wayba dhiibeen ol reedi mar marsiya ka wadaan waxaan gantaalo saddex boqoloo kilomitr gaarayaa yukrein waa loo gacangeliyay wayna tijaabisay laakiin waxaan u sheegaynaa gantaalahaas siday tahay hadday yukreiniyiintu ula soo baxaan inaan annaga tallaabo ka qaadeen muxuu dhaartay ruush booteeyey hadaba wa adduunkan mog tahay dagaalku waa laba nooc dagaal miidiyaha layska waabiyo oo wallaahi midda aan kugu dhigi doono ala yidraahdo iyo mid foolka fool ah ruushka iyo shiinaha muddooyinka waxay habareen booto cidla ah hanjabaad saasaan yeeli doonaa kana samayn doonaa t waxna weli waxna ma aragno marka waxay leeyihin marka saddex boqoloo kilomitr gantaalkaasah ayay yukreiniyiintu u baahan yihiin waayahay gantaalka kale ee ruushku uu ka baqayo in loo gacangaliyo ukraine muxuu yahay gantaalka kale waxaa la yidhaahdaa m g m boqol iyo afartan waxa uu kamid yahay gantaalada maraykanka uu ku dhaarto a uu ugu talagalay dagaalka saddexaad marka uu bilowdo inuu ku xariiftamo oo nibakan cadowgiisa kasoo horjeeda uu ku baabi-iyo gantaalkan m g m boqol iyo afartan waa saddex boqol oo kilomitr u gaaraya wuxuu kaga duwan yahay marka gantaalada kale ee adduunka jira sida la leeyahay waaye dhammaan cimilada si kasta oo ay isu bedesho awoodiisu ma naaqusto qabuw daran hadduu yimaado kuleyl daran hadduu yimaado roob hadduu yimaado wax kasta haddee yimaadaan gantaalkan isma bedelo waxaalhaahdaa m g m boqol iyoafartan saddex boqoloo kilomitrna wuu jara marka gantaalkan waxa uu ka mid yahay gantaalaha ruushka uu ka digayo haddii ukrain lasoo siiyo wuxuu leeyahay aniga dagaala lagii iclaamiyey waxay soo weeraray waa maraykan yukreiniyiintuna waxa ay rabaan inay gacanta ku dhigaan gantaalahaas wahay maraykan waxau leey annaga lacagaa haysanaa qamadigeena waa noo lacagaa noo aanta haysanaa muxuu ahaa wadankeena xoreysanayna haddaad na taageerayso dee wax nafle nagu taageer aan nimanka meel saarnay way naga awood badan yihiin marka arrintaasaa iyaduna aa socoto arinta kale eegantaalka kale ee ruusku uu diidan yahay waxaa la yidhaahdaa m l r s m l r s isagu saddex boqoloo kiloomitir ma dhabaa waa kan boqol lixdan li iyo shan kilomitir waaye laakiin boqol lixdan io shan kilomitr ha ahaadee mx muxuu kaga duwan yahay kuwan kale waxaa la leeyahay daqiiqad gudaheed baa waxaa ka dhacaysa laba-iyo toban saaruuq daqiiqad gudaheed m l r s ka waxaa ka dhacaya laba-iyo toban saaruuq waxaasoo dhan marka waxaa haysta maraykanka marka laba-iyo toban ayaa ka dhacaysa la leeyahay saacad gudaheed marka mushkiladda halkaas ka jirta ruushka uu ka baqdinkabo waa intaas marka laakiin dad badana waxay isweydiinayaan war ruushow waxaan aad diidan tahay yukrain in la siiyo ha dhow see isaga celinaya haddii aad la dirirto neto taas waa mid midda kale waxaan leeyahay ruushku ukrainuuba dhaafi laeyahaye neto muxuu ka qaadi karaa laakiin nin khabiira oooo ruusha oo layidhaahdo sirgei den sergey andenof waxauu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidamada ruushka wuxuu leeyahay neto way siran tahay gaashaanbuurta neto way siran tahay ruush ciidankiisa saxda ahaa dagaal maba gelin uu lee m ma annagaa laqaani walba cur iska sheegaya waxaa laga waraystay janalka la yihaahdo r t ee ruushku leeyahay waa sarkaal sare waa khabiir waa nin militari ah wuxuu leeyahay ukrain waxaa loo diray ciyaal suuqii ku jiray xabsiyada oo ciidan laga dhigay oo tababarro yaryar la siiyey iyo nibankii gooni ogoosadka jabhadda ahaa ee yukrain ku kacsanaa ee lohaniski io donaniski kasoo jeeday iyo iyo kuwii kale jeejaniyiinta iyo waxaasaa lagu qoray meesha laakiin ciidanka rasmiga ee federaalka russia wuxuu sugayaa net ule hadabaadagaba dhib walba wuxuu rabo iska sheegaya marka waan arki doonaa meesha ay arrimahan ku dhammaadaan intaasna waxay ahayd warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dagaalka ka socda wadanka ukraine waxaa kaloo aan jeclahay marka inaan qayb kale oo muhiima barnaamijkeedii ku tuso aada baa runtii loo yaabay warbaahinta iyo saxaafadda aahaada saxaafadda caalamku waxyaabaha ay ka hadlayaan saacadihii ugu dambeeyey marka aan niisyada baarayey waxaa ku jiray oo aada iisoo jiitay qodob la leeyahay madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa bahdilaad xun ku sameeyey mar kale madaxweynaha ruushka valadimir putin marka waa sii guda galay waa arkay weliba waxaan islaha waxa kan marka hore waxaan ku arkay wargeysye yaryar waxaan islahaa warkan ama war iska tacbaanaya laakiin markii dambe waxaan arkay telefishinkii aljazeera iyo telefishinadii m b c maaldahda oo tabinaya oo war weyn uu ka yahay agtooda kadib baa marka aan sii baaray waxaa waxaan ogaaday sheekadu inay ku xiriirto ardogan iyo putin labaduba waxay ka qayb galayaan shirka ka socda caasimada waddanka usbekistan ee la yidhahdo samerqande samerkande ayay ku shirayeen shir guud oo shankai la yidhaahdo oo madax badan ay ka qayb gasha marka waxaa jira kulan duceed kulan duceed waxaa la yihahdaa kulanka guud kulan aan ahayn oo madaxdu ay si gooni gooniyaa mid walba midku dankaliya warku marka waxaalleeyahay ruushka madaxweynahoodii baa wuxuu kulan duceed la lahaa erdogan saxaafadii oo dhan way timid odagii marka putin aad buu u daraynayaa erdogan sababto ah qamadigii in la dhoofiyo waxyaabo badan xitaa wada hadallo hoosaa la leeyahay erdogan uu ka rabaa inuu nibankan dagaalkan uu iska soo afjiro laakiin markii hore miidiyaha marka lala hadlaayo wa waa weji kale marka hoos loo wada shiraayana waa weji kale media markaa la hadlayso shacabkii iyo ciidankii dagaalka kuugu jiray iyo wixii oo dhan baad mogtahay ku dhageysanaye marka haddaad tiraa waa iskaga baxayna ha xoogaa waa niyad jab laakiin bahal hoosea jirta oo kanaal hoose oo lagu wada xiriiro marka ardogan waxaal leeyahay wuxuu ka rabaa inuu bal arintan soo xaliyo erdogan haddana muddooyinkan wuxuu waday salaniski madaxweynaha ukreine iyo madaxweynaha ruushka inuu wada kulansiiyo laakiin baashu waxaad muoddaa in waxuogaa adag tahay oo ruuska uu weli uu ku adkaysanayo inaan laga hadli karin gobollada gooni ugoosadka ah ukrainna waxay leedaha dhulkeena see u goosane see kuula hadlaynaa marka taas meeshaas wa marka sheekada marka waay aanidii waday waxay ku timid madaxweynaha ruushkaa marka soo horumaray halkii loogu talagalay inay isku qaabilaan madaxweynihii ruushkaa taagan erdogan dee hawlahiisu iska soo dhamaysanayaayo ninkan de meeshii utaagay madaxu ruxaya xakaan uu soconaya akaan saxaafadii way dhoobantahay saxaafadii a waxay kala daaleen sawiro dheshd nin walba waxbuu ka qoray wuxuu leeya ninkii odaga ah waa la bahdilay erdogan sooma socda caadiyanna dadka madaxda ah marka ay kulanduceed leeyihiin inay isku time yimaadaan waaharciyad macnaha qofba qofka kale inuu wakhtigiisa ku yimaado laakiin tan waxaa loo arkay bahdilaad marka waxay isku lifaaqeen warbaahintan waxay isku lifaaqeen hadda ka hor ayaa bahdilaad lagu sameeyey erdogan mosca mar uu tagay isagoo u socda arinta suuriya dadka sunniyiinta la leynayo sidii ruushka uu u oggolaan lahaa in dadkaas la ilaaliyo oo qaarkoodna dib loo celiyo meesha ay joogaan waxaas marka ruushka bahdilaada ku sameeyey ciilka uu u qaba darteedaal leeyahay ardogan hadda dhow dhowr bilood ka hor bil ka hor maad markay iiraan ku kulmeen sidaasuu u bahdilay hadda waa markii labaadaal leeyahay erdogan marka maharay leeyihiin warbaahinta reer galbeedku waa ibtixaal waxay leeyihihiy erdogan markii labaad waay uu bahdilaayey leeyihiin uu si fiican dhulka ugu jiiday haddaba aan idin tusa bal waxa dadku warbaahintan ay ka hadlayso si aan u aragno waa ujeedaan marka odaygii wwaa taagan yahay waa sugayaa waa iscuncunayaa waa kaas ilaa marka dambe ardogan uuu yimaado waa tahay daawadayaal barnaamijkeena nadaara show oo aannu ku eegeynay macluumaad kala duwan intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa fadlan barnaamijka sheergaray like sar haddaad nagu cusub tahayna fallow samey begkeena ee subscribena noo saar chanal youtube-keena intaan joogo haddii wax cusub soo kordhaan waan soo geli doonaa mar kale insha allahu tacaalaa waan isla soconaynaa mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaada heshaan xaqiiq warar ku salaysan oo dhab ah oo meeshii laga keenay la yaqaano oo aan halkan idiinsoo dhigo in badan ayaa qof walba wuxuu isku dayaa inuu bal wax sheego laakiin waxaa loo baahan yahay dadka aada wax u sheegaysaa iainaad usoo bandhigto waxa xaqiiqdooda halka ay yihiin أبا وما سنتين وروا البواني كفانا نبت أيونا بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته